ruuxda iyo qaab dhismeedka jirkeeda oo cajabisay dad fara badan oo ku nool dunida dacaladeeda waxa ay keentay in laga dhex qayliyo. waxaad aniga dhex qalin rag kaliya ma ahan waa rag waa dumar waa hooyooyin waa ilmo de waa la yaabaa adduunkii dhan de marka quruxda soo bandhigay de anaga aqaan ku jira de oo xoohayo ka qurux badanahay. qofka aan ka hadlayo waa Samara Steel waa gabadha ugu quruxda badan waqti xaadirkan gabdhaha reer Galmudug ayay la soo dareystay xaalad adag oo caafimaad darro kadib markii ay rag iyo dumar badan ka dhex qayliyeen kana heleen quruxdeeda. Samara oo baryahana laga waayay baraha bulshada ayaa iminka lagu quraan saaraya dugsi quraan ku yaala degmada ay ku nooshahay Gurceel waxaana booqanay dugsiga lagu quraan saarayay Samara iyadoo macalinka iyo ardaydiisa ay ku akhrinayaan kalaamka Alle si looga xijaabo isha bini'aadamka. Samara oo nala hadashay quraan saarka kadib waxay noo sheegtay in ay habeenadan hurdo ladin oo laga dhex qaylinayo loona sheegay in rag iyo dumar badan oo quruxdeeda ka helay ayaa ka dhex hadleen iyaduna ay dooratay inay isquraan saarto. qof haba yaraatay ka yeelay ma jirto gabar baa ka qurxoon anigana waan soogahay inaan qurxoonahay bulshadana way ogtahay ilaahayna way ogyahay marka horta maraad isku eego quruxda dadka horta iga sheegaya markaas baa horta rumaystaa de qof inaan qurux badan ahaan de bulshada ay sheegtay hadartan ana sheegayo quraasar baa ii socday maanta ay soo gabagabay alxamdulillah ilaahay baa mahad iska leh de waxa adigan ay daawanayaan de maanta wixii ka bilowdo waxna igama qaadi karta il iyo waxaas oo dhan horta waxa igu daran wax kale ma ahan waa marka laamiga aan maray habeenka cashada soo doonanayo de markaas baa horta igu daran de aniga xataa wallahi waan xishooda toobto dadka dhan ay soo eegaya kor aan baan dareema madaxa sakay xanuunay de wax ka de gabar ka dhex qayliso inta lagu arkay de rag waxa arki jiray gabdhaha ka dhex qayliya laakiin gabar ka dhex qayliso lagu arkay waa ma dhicinta adduunka aan hadda ugu horeey adiga ka dhex hadlay dumar de gabdho aan garanayo aan hebla dhigi kala maxad malaga nagu qurxoontahay qaraar baa haayade anu qaraarayaan laakiin waxa la yaabaa ka qurux badan adduunka dhan baan ka qurux badanahay istajiya dheela wallahi si fiican bay soo dhaweeyeen maadaama quruxda soo bandhigtay anigana waxaan kugu dalagalnay quraan inaan ku saarno يعني ayaguna farxad bay iwad anigana farxad bay iyahay quraanka anigu waxa isku saar wax kale tahaweeratay ma lahan xijaab quraanka xijaab uu yahay quraan lagama maarmo bataatan ba habeeratay quruxdeeda marka soo bandhigana waxaan isku arkay quraanka iyo xoogaha jiro badan aan dareemo maskaxda sakay xanuunto yani qarow badan aan dareemay saas darteed ayaan quraanka isku saaray dadka badan oo iga dhex qayliyada maanta waxa ka yimaado si quraan saddex maalin ayaa quraan soo saarayay ish bilaadanka ayaa quraan saarayay ilaahay mahadi alxamdulillah waanta soo gabagabay hadana ayaan ka imaaday anigu soomaha wallahi horta qarab badan xitaa anoo habeenkii waan seexawayna maskaxda guguux de waxaas dhan waxay igu bilaaday habeenka aan baraha bulshada ku soo biiray qof walbana geesinimada iyo kartideeda markuu arkaysa oo hadlayna iyo quruxdeedana xooha dasaas baan xoohay aan quraas ku saaray wallahi horta mar walba xooha waa kuwa aan aad uga helinta kuwa buuran kuwa iska caata kuwa madmadow laakiin dani helka miliyada waxa soo dhan noloshida hore ka sii wata wijigeeda qof indhaweyn de sandheer de ilaahay waxa uu jooga jamaacada de ma isdhameystiri karaan ana istilmaami karin quruxdeeda ana isku naxsanba naag buurana inay igu qurxoontahay ma aaminsanaba waka naag buuran model ma noqon karto maya ma uu tala galin ma dhaxdan yartay quruxda bay ilaa kartaa naag buuran لا لا